waxa la taaganahay waax Soomaaliyeed oo dibanaa oo faaxuga maxaa dhigay xamuulada hayeen asay isku warbixin doona xamuulka meesha uu ka hayo salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh dibaa ayaa samarta aanu ka ilaaw iyo qoyse ila tobasano aanu ka yahay aan marta aan waxaan marta aan ku daawi aan marta aan oo isma rahta Allah ay hadoon walaalkay ma taarka marto oo iyaabi oo gardusi yaad noo jira marto dhala marto oo yaa oo hoyd aan jira oo nawi kan oo waan ay maway maantin aabe sax yaa sax warlawa kaasu suudri dadde inta sa marka aan dibka aan dhawin jiray masaxa murdo la sabin ko la qabana oo soo fadhiista programa saxara alhamdulillah hadwa tas wa ala